madaxweyne farmaajo oo u ambabaxay magaalada Pretoria maalinta Sabtida. Agaasimaha madaxtooyada oo la kulmay safiirka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir maalintii Sabtida. Axmed Madobe oo amaanay dadaalka ciidamada Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo u hambalyeynaya madaxweynaha loo doortay Koonfur Afrika. Jarmalka oo la laabtay mashruuc uu ku fulin lahaa garoowe. Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo qabatay xubno ka tirsan Daacish. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo soo saartay hordhac doorashooyinka maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland oo maamul iyo talis cusub magacaabay gobolka Mudug. Wasiir Saabir oo ka hadlay hordhac doorashooyinka maalinta Isniinta. In ka badan 30,000 oo arday oo maalinta Isniinta u fariisanaysay imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga. Itoobiya oo raaligelin bixisay. Marwo Soomaaliyeed oo loo doortay degmada Eastingland. Soomaali ku guuleystay doorashooyinka baarlamaanka Yurub. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay walaaca shacabka ay ka qabaan in dhul Soomaaliyeed la qaato. Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safarkii Koonfur Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shir amniga ku saabsan. Dowladda Holland oo aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kan shacabka ee Soomaaliya. Wasiirka Waxbarashada oo maalintii Talaadada kormeer ku tagay goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Ra'iisul Wasaare Khayre oo maalintii Arbacada kormeer ku tagay kontaroolada ciidanka Muqdisho. Madaxweyne ku xigeenka Puntland oo maalintii Arbacada furay biyo xireen lagu hirgelinayay deegaanka Salaxley. Xukuumadda Soomaaliya oo dardar gelinaysa sharciga duulista rayidka. Guddida Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tagay maalintii Arbacada xarunta lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga. Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu qarxiyay dowladka Balcad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta guddoomiyey shirka tubta guud ee gobolka Banaadir ee loogu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Cismaan oo ku magac dheer Injineer Yariisow ayaa furay waaxaha maamulka gobolka, dowladda hoose ee Xamar iyo guddoomiyaasha degmooyinka fulinta qodobadii iyo tallaabooyinka horumarinta ee ka soo baxay shirka tubta horumarta gobolka Banaadir ee maanta qabsoomay. Xilli oo sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa dowladda Kenya waxay soo saartay go'aan hor leh oo Soomaaliya hanka ganacsiga madaxda bannaan ee labada dhin ee labada dal u dhexeeya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgal gaar ah oo ammaanka lagu xaqiijinayay saacadihii la soo dhaafay ayaa ka sameeyay degmooyinka Hodan, Wadajir, Xamar, Weyn iyo Wadada Nabadda.